duufaan maalmo ka hor ay saadaaliyeen hay'adaha saadaasha hawada ayaa maalintii shalay ku dhufatay deegaanada xeebta ee Puntland, halkaas oo ay ka geysatay khasaare naf iyo maalba leh. Duufaanta oo magaceeda lagu sheegay Getty ayaa ilaa iyo haatan xog buuxda laga haynin khasaaraha ay gaarsiisay deegaanada baaxadda leh ay ku dhufatay. Gebi ahaanba waxaa dabaylaha iyo roobabku ay gooyeen isgaarsiinta telefoonada ee deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Xaafuun oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay in khasaare badani gaaray magaalada Xaafuun oo guryo badani dumeen, wuxuuna sidoo kale xaqiijiyay in ilaa iyo haatan 6 doonyood iyo 8 qof oo kalluumaysato Yemeniyiin maydkooda ku soo caariyay. Meelaha kale ee khasaaraha laga soo sheegayo iyana waxaa ka mid ah tuulo la yiraahdo Hurdiya oo waqooyi bari ka xigta Xaafuun, taasi oo gebi ahaanba biyaha baddu ay qaateen dadka, iyadoo haatan laga daadguraynayo dadka ay biyahaasi qaateen oo loo daadguraynayo dhulka jooga sare iyo sidoo kale buuraha halkaasi ka dhow. Ilaa iyo haatan maamulka Puntland wax wara kama soo saarin masiibadan, hase yeeshee gudoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka oo BBC-du la xidhiidha ayaa sheegay in saacadaha soo socda marka ay xuguhu soo dhammaadaan ay faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha ka dhacay deegaanadaasi. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ayaa hay'adda ka hortagga masiibooyinka Puntland digniino ka soo saaraysay in duufaanka Getty ku soo fooleedahay deegaanada, oo ay dadka u sheegaysay inay ka feejignaadaan oo ka guuraan dhulka joogoodu hooseeyo. Dhanka kalena wararka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa tibaaxaya in haatan roobab mahiigaan ah oo dabaylo xoog leh wata magaaladaasi iyo deegaanada ku hareereysan ay ka bilowdeen, taasi oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in duufaanku gaari karo aaggaasi.